وركي رئيس جاري ودكاس يقز هيا وحي شيغيان إن هالكاس هو كصعود الدجال هذا حيو كان عود حيو إذا مضى مملكة إسرائيل يقولي بها إذا كان إسكعابين تا حماس هالكاس هو يقولي بها الدجال كا وصيح وقيستي حماس هيا وحي شيغيان إن يقولي وين كجاري الدجال كا كدي مركي أي باب ين قطوين دن أو كصعود أي دن كاسي إسرائيل sidoo kale Israa'iil waxa ay sheegay saddexaad kan inay jabhad xoogan ay kala kulantay inay filaynina in Hamas awood inta leeg in ay leedahay Urdun ayaa waxa ay qabatay gantaal ay soo turay xultiyeynta hadaba wadamada caalamka ayaa aad u la yaaban talaabada ay qaaday Urdun gantaalka oo si xawaaraha u socday ayaa gacanta ay ku dhigeen isla markaasna ay ka difaaceen inuu ku dhaco Israa'iil hadaba sababta ku kaliftay arintaasi maxaa ay tahay dhanka Lubnaan إذا نادى قال حوجن أي كاس عنه إيران أي إذا ما قلت له بنها كاس كوسو دابون إسو كارها إذا ما ده سيد جارها أتوه برم لو ترى قال الدفاع وخلو شيء ذلك إيران يقولي بابا وده ماذا مسلمين وده ماذا عالم كايا سياب كل الدول أهل مهن أفران قينا يو إلهي حتى حلوة رأولا إيران أي واحد يكون هنجبي سا إن ده قال كيس توصل إسو كل دونتو يلا هذا صور بيستري إذا ما ده دي كان تين عبنا كسوريا هالكاسي يقولي بابا dana qaaciidan aad u xoogan oo ka soconaya Mareykanka, Ingiriiska iyo waliba Ruushka ayaa qayb ka qaadanaya dhamaantood kululamaya gobolka gaar ahaan Suuriya ay ku wada sugan yihiin. Barnaamijkan waxaan falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni uu soo dhawow ee dagaalkii Ilaahay hadda waa soconaya Beyt Xanuun baa la isku hor taagan yahay. Waxaan u sharxay Rafax in intii la furay ay u gudbiyay dad badan oo ajaanib ah ay u gudbiyay loo ogaaday dhaawacyada ay u gudbiyay. لكن ولي قدها تقال بقى كسر على إسرائيل وهي قادرة لكن عددي يا ودي أي ودي ويسعون هذا بدنا واسح دجالك هو قرار هذا وحقوس هذا قدها مجال هذا قصة قرار عندك وقوي ما لقوا مجا أبو عبسة هل كاسو مركز قال مغرب نادي عاول سكوفر زاري دجالك هو بقى أن مش سيقدع وحكى له دجال وقدع دولتك مش اللي يغنى قان يونس هل كاسو أحوض دير أو مرتاع ما كان خان يونس وحرد قحطيق حرد قحطيق هو هل كاس إن دجال أيا كدع أي مركز لوضع دجال وحال لي هاي إلا يسديت دور قفاض أيا كل متي هو لوضع نعه يعني نمك حماس نفط كود حال شيء إذا تبغى نيقف أهل كاس كل شيء إذن وحنا اللي شيء تدوات إن شنقف إن نمك إن كان أي كده إنتين تذا كلا دجال كوح مرة بالدبات أوكي أنا إسرائيليين تما دام أي وسك صعلان عدود وسك صعلان وسبر بر صعلان تنجد وسمع صعلان مركا دقين تلوج السنة جنت على جربها لقطور هي أنت بدن بربر السنة نمك إن ما أنت وحال أركي ينن يجنت على ابنن يمحل تنجز أكتاعن ودقين تي كسر دعاء إسلام مركا أنا نكلينا عفارينا تنجز إنه جبنية وحد رين كرتا مركا إن مرة بالنمك أنا سكوت يجنت على ذا المرح على قطور هنا يسن مال علا إيش قطورين ها مركا يعني إسرائيليين تو ويكون فش المين دجال كل وقت لا هذا كون يروح بقول لك في أي سير مريان وأنا لوش يقول حنا دجال كل وقت سكداية مركا مريان كوا حلو يدي محاور شكل اللي ينادي العلا لما كان لقعد كذا حماس بحد هنا صمينا مامل كوميل جارة وهاستو خرمان بدو قرمان بدو عم وضبط عربته إن لوسكي مامولا لكن تاسدي وحوي ووح سكده هو marka ina xamaas ina dirtirno ayaga maamul madax banaa aasiin dulkooda looga baxo qorshahaas marka qorsho oo gacan ku rumiso been ah waayay waxa raa in xamaas ta marka hore la tirtiro kadibna nimanka la gumeesto oo israaliyiintu iska dul fadhiyaan laakiin dagaalku waa ka sii daraya nimankana mar walba dhanka qoyo ayay rabaan inay galaan gudoodka nimankan ay ka soo baxayaan ay raadinayaan marmarka qaar waxa dhacdo jididka laamiyada agtida ama dawaqyada hoostood inay ka soo baxaan nimanka ayo ka filanay inay meel fog joogaan ee dhabarka xabada looga bilaabay gantaalada marka dagaalku wuu socdaa waana xogeystay laakiin reer falastiin shacabka reer falastiin duqeynti oo ka soo dhici jirta diyaaradaha maadaama ciidamada israa'iiliintu gudaha u galeen magaalada qasa duqeynti way ka yaraatay oo waxa la leeyahay ciidamada ay baashinta hawaawdo ciidamada israa'iiliintu ku dhacaan laakiin israa'iiliintu jab weyn haysto gantaaladan iyo dagaalkan tooska ah ayaa eber ka dhigay maalin walba waxa dareen kartaa in dhimashadu ay sii kordheyso meedidku la sii qaaday hadii aan dhanka rafax wala furay dhaawacyo wala gudbiyay shalay laakiin maanta wax badan laga ma gudbin maadaama ay naftirkeedu wali ay masaaradu ka cagajiyeen dadku inay ku soo yaacaan ee warka wax sheegay in dhaawacyo fara badan dad kale shacab u baxay oo rab inay ka cararaan dagaalka inay ku soo yaaceen isla markii xuduudka way xirtay masaaradu xeel dhayn insaan lama ogoleen dadka dhaawacyada kaliya in la keeno la daweeyo lagu celiyo la isku ogaa laakiin ma suurgalayso in la soo wada yaaco waana taas mid Israa'iiliintu oo markaas ay ku faraxsan yihiin in nimanka Falastiiniinta ay ka baxaan markii Rafax ay ka gudbaan laakiin masaaradu waxa leeyeen maya suurgal ma aha maanta soo baxdan dhulkiina waa la qaatay ogaada maanta gantaal bay qateen baa nimankii Urdun waa saaxad baa loo leeyahay Urdun
مادام إذا دجاج سكة في القاذين هذانا قنت هلا ذكي ما نقدر كان يمن إني عليان سو كم أحب أتخانق وجهك واحد مسلمين أردن هرتا إيه وصح إلى دور كنت قنت هلا سدح المال الصدع في درد المري لكن ما أنت قنت هلا رد در أو لقى صوت رأي بنك أيه يمن أي جذها كقبتين بربريان واللي بقى لما قنت هلا واللي هنا بربريان الشجن إنك استوى قمت إيه صوبان دجاج بربرك قنت هلا إيه الشجن وحلو يدي سؤال شو مركب حد وبربرون إنسان لأن قنت هلا ذم دش نمر أي ومركز إذنك أدي كوسو عنين حدو قوانا إيسان حيرا وحاون قوانا إنا أنا قلولك إنا هرتا إن هو ذي إن نقطو ميال الاسكود دقال مرهبنا إن حدو إنا مركزي مستقبلك إن نقطو إن ميشان هذا قنتالي سو مرسين جرين إن الله دهو أنا قنا لبيك صدو بدد كان شعب كدوات السو قارت مو قلنا دهن تذكر الأردن وحلو إذن إنا ددك إسرائيلين سو قحي إنا مانجليسي ديان مركو حد رامي كرتا ودو مذا مسلمين تنفت كودا ina san kursoon isku qabina qolob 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 walba marka qolada kale ee riixayso marka waxa dhici karto in saasna halkaas lagu gooyo oo markaas Luban oo daris la ah ee hadhow dagaal ku bilaawda ama Xasan Nasrullah maana jimcaha bari markuu hadlo ina markaas ayaga naftooda urdan lagu daro dadka la weerari doon maadaama Israa'iil badan ku sugan yihiin ayaguna Israa'iil hoos kale heshiyeen Iran ida wax dhaqaaqmo dad Iran waxa jirtay ciidamo aad u fara badan kuwaas oo ila guutood waxa jira Imam Hussein ay dareen waxaan u diraan dalka Lubnaan ayo kuwaas oo gantaala aad u waweyn wato waxaana la geeyay meesha leedahay xuduudka ee la wadaagaan Israa'iil in ciidamada halkaas lagu diyaarinayo waa guuto ilaa 600 ciidan ah ay ka badan yihiin een waxa war ku sheegay markaa in dagaalka toos u gali doonaan halkaasna ay ciidamadaas ay galaan nimanka la raaxay Xasan Nasrullah qoladiisa ee Hizbullahna ay joogto in Israa'iiliintu ay guban doonaan hadda waxa leeyeen markaa Iran dagaalka toos ay u gashay oo nagu soo duushay isla markii ba afka ay furteen waxayna dareemeen qaabka ay ku gudbeen ay la yaabeen ilaa 600 askar ka badan ee gantaalada rid dheer wato halka ay gaareen sida meesha ku gaareen la yaabeen yuuda waxaan calaab u jeedin mareenka mareenka waxa sheegay in ciidamada dheer oo soo diri doono waxa walwalna aan markaas laga qabin aan mid kale oo ah in markaas falastiiniinta loo sameyn doono maamul waxa sheegay in maamulkaas inuu markaas kor ay ka maamul doonaan marka wadamada carabta wada dhaalan looga dhigo in kor ay ka maamul doonaan faransiiska iyo ingiriiska iyo jarmalka iyo mareenka inay kor ka maamul doonaan taas oo markaas adreem kartid in mustaqbalka fog laga leeyahay waxaan in la soo gabagabeeyo oo nimanka falastiiniinta gumeysi kala hor leh la geliyo marka qorsheyn badan socdo bidhaano halkan ay dadka kul wadaagi doonaan insha Allah Rizala Soomaaliya Hamza Cabdi Barre maanta uu hadlay asoo xukuumadda Soomaaliya waxa dayo sidoo kale waxa hadlay Israa'iil Margelle laakiin hadalkii wasaaraha iyo dadka aad maanta ula yaabeen oo yuhuuddu ku tilmaamay ilma tayda kale waxa sheegay in niman xaq u dir ah dhulkooda difaacana inay yihiin oo dulmi lagu hayo aan wuxuu dhahay hadii madax naga la goynaayna xaq kama leexanayn runta ayaa sheegayna taas barku waxa ka dareemi kartaa in guul weyn ay umad Soomaali soo yeetay wadamada carabta oo geesirbada ku faana jirina ay ku fashilbeen oo ceeb ay haysato dhanka kale niman kale raad Ismaaciil Umar Galaftkiisa adag uga hadlay wuxuuna sheegay inuu taageersan yahay falastiiniinta dulmina lagu hayo dadkaas falastiiniinta dadka taageerada wata ee wuxuu yidhi mooday inay awood inay leeyihiin awood inay ba ka weyn yihiin baabay doona waa sax waa run awood hadda waxyaabaha taageerada ayagoo taanka wad soo ma waxa meeskooda la waraayo waa 4-5 meeskooda la jiiday waxa lagu leeyahay magaalooyinka xalar ilaad la yiraahdo iyo magaalada la yiraahdo maxaa la lahaa Tel Aviv ciidamada ugu farxad badan dhaawici meeda laga 4 bariil soo dhaafay taasna waxa laga qaaday magaalada qasa kaliya meel kale dagaalka ma socdo waxa dareemin kartaa marka in taangidooda iyo wuxuu isanada waxba ay tiri waayeen waana fashil ceeb weyn ayaa ku soo socto dawladda Soomaaliya waxa lagu amaanaa iyo Ismaaciil Umar Geeleba qaabka islaanimada leh ee markaas uu taageerteen uga qayb qaateen una taageereen falastiiniinta ma santahay dawladda yana taas ku saabsan barnaamijkan oo qaran shirkareeyay saatiinana dawladda